waxaa maanta magaalada muqdisho ee caasimadda dalka lagu aasay allaha u naxariistay agaasimihii xiriirka gobollada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk soomaaliya cabdirasaaq cabdi cabdulaahi oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay hotelka elid oo ku yaalla xeebta liida ee magaalada muqdisho. qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska marxuumka ayaa sheegay in mas-uulka uu ahaa qof bulshaawi ah dadka garanayana ay jeclaayeen. inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. waxaan maanta aaskiisa isugu nimid walaalkeen saaxiibkeen cabdirasaaq cabdi cabdulaahi oo sida dhammaan saaxiibadiis iyo ehelkiisa iyo kulli ay wada qireen. cabdirasaaq nin runtii dhallinyaro ah oo aad runtii u qiimo badan oo ahaa dhallinyarada waddankan inay wax ka badbaadiso ku jirto oo maxay aheeta oo ku jiray cabdirasaaq sida la sheegaybo annagana aan ognahay oo ka marqaatinahay maadaama aan ehel iyo walaalo nahay wuxuu ahaa nin cibaado badan oo runtii waxyaaba dhallinyarada aysan inta badan ay awoodin intooda badan ilaahay haleejiyey maahina uu sameyn jiray nin khamiis iyo isniin walba soomi jiray nin shaqadiisa runtii aad u jeclaa. lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. walaalkeen cabdirasaaq ilaahay ha u naxariisto ehelkiisana samri iyo iman ka siiyo. wuxuu ahaa nin saaxiibo badan, waxa uu ahaa nin wadani ah oo wadankiisa aaminsan kuna kalsoon, isagoo dhallin yar oo waqtiga dhallinyaradu ay tahriibta ah ayuu wadamo badan shaqo u tegay ama waxbarasho, mar walbana wadankiisa ku soo laabanayay. nin waxa uu ahaa daacad ah oo wadankiisa iyo dadkiisa aaminsan oo saaxiibo badan, sida la wada qiray intii taqaanayna nin cibaado badan, farxad badan, run badan oo akhyaar ahoo dadku aamino ayuu ahaa, oo rajo iyo mustaqbal waddanka ku leh. marka ilaahay ha u naxariisto, tiisa ayaa timid. waxaana saaxiibada ugu baaqayaa in inta suurtagal ah laga warqabo caruur yaryar oo ka tegay oo agooma ah. marka allah u naxariista ayaan leeyahay cabdirasaaq inta kasoo qayb gashana ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. maanta waxaan u joognay aaskii walaalkeen cabdirasaaq, runtii nin garabna oo ahaa saaxiibna oo ahaa, runtii aad qiimo badan oo naga baxay buu ahaa. qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay iyo familkiisaba waxaan leenahay ilaahay samar iimaan ha idinka siiyo, bedel kheyr qaba ilaahay idinku ugu bedelo. runtii maanta waxaa shallaytinimo iyo dhib u sugnaatay gacantii ka xaqdarnayd ee dhibtaas geysatay. cabdirasaaq wuxuu dhintay xilli salaadii casirka uu ka soo baxay. runtii dadkii ugu dambeeyey oo la hadla ku jiray ilaahay wainaa ilaahi raajicuun. marka hore ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalkeen saaxiibkeen cabdirasaaq cabdi cabdulaahi oo sida halkan laga wada sheegay ahaa shaqsi runtii aad iyo aad u wanaagsan, ahludiina allah subxaanahu watacaala ku xiran. waqtigii ilaahay subxaanahu watacaala uu u qoondeeyey inuu adduunyada joogo ayaa intaas ku ekaa. waxaana ilaahay subxaanahu watacaala sidii la sheegay uga rajaynaynaa in qabrigiisa uu u noqdo beer ka mida beeraha jannada, ilaahay subxaanahu watacaalana dembigiisa dhaafo. intaas ka sokow waxaan rabaa inaan ehelada soo gaarsiiyo tacsi rasmi ah oo madaxda qaranka soomaaliyeed oo madaxweynaha iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo shaqo ku maqan ay idiin soo direen oo idin soo gaarsiiyeen oo idinla qaybsanayaan xanuunka ay leedahay geerida. cabdirasaaq wuxuu ahaa shaqsi qaran, ma ahayn qof ka baxay qoys keliya, wuxuu ka baxay qaranka soomaaliyeed. shaqsi miisaan leh, waddankiisa u halgamaya, geesi ah, daacad ah, allah subxaanahu watacaala ku xiran kuna kalsoon ayuu ahaa. saaka ayaa lagu aasay marxuumka isbitaalka xoogga dalka soomaaliyeed cabdiraxmaan xaaji siciid timcade muqaal iyo maqalbaahiyaha city magaalada muqdisho.